السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا علينا سود هذا أقوى قسمه ما أنت وحدي ولا دقنين ولا برشة كدقينا حنون لو يقانو ماربرغ فيروس ديسيس حنون لده حنون كاسو سو عصبونادي بريهان دمبو حنون كان ماربرغ فيروس ديسيس لو يقانو وحنون qandho keenayo dhiigbax keenayo waxa uu egyahay kaduudiyowga marka si loo fiiriyo laakiin haddana waa ka daran yahay kaduudiyowga waxaa la ogaaday 1967 waxaana lagu ogaaday magaalo loo yaqaano Magdeburg City magaalada Magdeburg oo ku taalo Frankfurt Germany xanuunkan ayaa waxa uu yahay mid aad u halis badan khatarta dilkiisana aad u badan yahay maadaama xanuunkan uu yahay mid khatartiisa aad u badan tahay waxaa lagu sheegaa ilaa 88% dadka u dhimanayaan xanuunka ayaa waxa uu yahay marka mid uu ka dilaacay dhawaantan laba meel oo Afrika ka tirsan gaar ahaan bartamaha Afrika oo ay ugu horeyso Equatorial Guinea iyo Tanzania kuwaas oo daris dhow la ah Kenya anagana Kenya inta noo jirto waad garanaysaan marka waa xanuun aad u dhib badan aan meel dheer noo jirin Soomaalina aad ugu dhow xataa Soomaalida Kenya degto aad ay ugu dhowdahay maadaama Tanzania iyo Kenya aan ognahay inay daris yihiin inaan la soconno xanuunkan oo aan ka warqabnana waa muhiim sidoo kale hay'adaha iyo dawladaha kulli way ka warhayaan waxaan rajaynayaa marka in talaabooyin waafaqsan looga hortago la sameeyo xanuunkan waxa uu leeyahay calaamado lagu garto oo looga garto xanuunada kale inkastoo calaamadaha qaar ay wadaagi karaan xanuuno badan laakiin waxyaabo lagu garto waxa kamid ah hemorrhagic fever oo ah qandho xad dhaaf ah oo dhiig bax wadato sidoo kale nausea vomiting matag labo sidoo kale bloody water diarrhea shuban caadi ah oo dhiig leh ama dhiig aan lahayn oo bibiya calool xanuun iyo majiir sidoo kale waxa lagu arkaa tabardaro zaa'id ah qofka waxa lagu arki doonaa convulsion ama jarays lagu arki doonaa ilaa qofku marka ugu dambeeyo oo gaar xaaladii dhimashada ahayd sida caadiga ah xanuunkan waxa lagu kala gudbiyaa qof ayaa qof kale gudbin karo sida uu gudbin karaa dhowr waxyaabood hal wax ma ahan sida aan wada ognahayba jirooyinka qaarba waxa lagu gudbiyaa kan waxa waaye person to person contact yalla qof kale uu gudbinayo wuxuu gudbin karaa either in ay wada isticmaalaan hal sariir oo sariir wada jiiftaan inay dhar wada isticmaalaan in ay gacanta isku salaamaan oo dhacaankooda isku gaaro in maaragtay waxa weeyaan shumiska kale la fikir oo keeni karaa any body fluid wax kasto shamlada kamid waxyaabo la isticmaalaan kulligood waxay keeni karaan waxa loo yaqaano waxay gudbin karaan xanuunka ay gudbin karaan sida aan wada ognahayba incubation period waxa la ayaa jiro incubation period waxa waaye inta uu xanuunkaas jirkaaga ku jiraayo asiga oo wax calaamad soo muujinin waxa dhici karta in 21 maalmood uu jirkaaga ku jiro wax calaamad oo soo muujinin calaamadaha ayaa waxay soo baxayaan 21 bil ka bacdi 10 maalmood gudaha qofka inay u badan tahay dhimashada 88% ay gaari kartaa marka sida caadiga ah sababta ugu badan ee qofka uu dhimanayo waxay noqonaysaa blood loss ama dhiigbax iyo shock uu dhimanayo sida wada ognahayba dhiigga ayaa markaa wuxuu ka imaanayaa duleeladii sanka iyo afka ayuu ka keenayaa dhiigga kadibna waxaa dhici doonta qofka in si degdeg ah uu ugu dhinto oo halis uu galo marka xilli intaas la ayuu ku jirkaa sida caadiga ah waxaa looga hortagaa oo prevention u ah dhowr talaabo hal talaabo ma dhowr talaabo talaabada ugu horeysa waxa waaye waa talaabo qofka asiga lagu karantiilayo waxa loo yaqaan isolation ama karantiil lambar labaad waxa waaye waa in kiiska bulshada laga dhex raadiyo surveillance waxa la yiraahdo in bulshada la socdo sidoo kale qodobka sax waxa waaye in la daba galo kiiska active-ka ah iyo meesha uu ka imaaday dadkii uu ka imaaday sidoo kale in la raadiyo dad jiradii qabo oo laakiin guriyooda la joogo sidoo kale waa in duugitaanka qofka dhintay ee xanuunka uu dhintay in la duugo si caafimaad lagu ilaalinayo sidoo kale in aad loo tixraaco case investigation wax loo sameeyo ah in la baaro xanuunkii daawo hadii la dhaho ka war maxaa lagu daaweyn karaa kan wax daawo ma laha ku isku daalinin sida caadiga virusyada badnaa Ebola oo kale sida viruskii maxaa la sheeg coronavirus oo kale virusaas uu lamid yahay wax daawo ma lahan wuxuu leeyahay bis supportive care hadii biyaha ka dhamaadaan iyo symptomatic treatment oo ah daaweyn oo xanuunkii markaas jiray dhibkii haystay laga daaweeyo ama daawo laga siiyo laakiin wax kale uu leeyahay ma jiro ku maasantiin la socoshada muuqaalkan haddii aad xanuunkan wax uun ka fahantay waxaan rajaynayaa inaad like saarto siina share gareyso dadka kale si ay ugu faa'iideystaan ardayda
iyo dadweynaha kale ee isticmaalka waxa weeyaan jecelna wax ka fahmaan xanuunada waadna ku maasantahay insha Allah